ciidamada booliska Soomaaliyeen ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigeen khamri tiro badan oo lagu qiyaasay 120 litir oo ku jiray shirkamo iyo caagadaha yaryar ee loo yaqaan mooyasaxada waxyaabaha kala duwan ee maanka dooriya waliban xashiishada nooca ugu khatarsan sidoo kale ciidamadu waxay gacanta ku soo dhigeen agab kala duwan oo la adeegsaday in dadka lagu baadho isugu jiray baangado iyo budad waxaana markii ugu horreysay ciidamada booliska Soomaaliland ay soo qabteen waji caaga oo nooc loo yaqaan maskarka ee dadka lagu baadho waxaana halkaas ugu warbixiyey afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliland gaashaanla sare Faisal Xiis inkastoo ay ciidanka booliisku gudanayeen xilkiiyo waajibaadka uu qarku yihiin waday haddana howlgalladii ballaadhnaa ay sameynayeen ayaa waxaa lagu soo qabtay khamrigan caagadaha ku jira arkisan buleelkaas waxaana weeye waa dhalinyaradan magaalada wareerisay ay ciidanka booliisku dagaalka kula jireen habeenay maalinba waxaa kaloo halkan ku aragtaan waa tooriyo iyo seefo iyaga lagu soo qabtay iyo maskaraadkan dee weji bedelaya ay gashadaan waxaan uga diginaa dadweynaha dhalay dhalinyaradaasi inay caruurtooda gacanta ku dhigaan haddii kale dee waxay la kulmi doonaan ciqaab adag kuwa iminka lahayana dee waa arki doontaan STC isaguna waxaa halkaas ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliland Sare Guto Cabdiraxmaan Liiban Fooxle waxaanu yidhi waxaan halkan idinku sheegayaa waxaan doonayaa in halkan ka tilmaamo nimanka farsamayaqaanada ee sameeya seefaha iyo biraha iyo dukaamada la soo degay dibadaha kala yimaada dhammaantood bay in saciga la horkeeni doono baaritaan dhabana waa laga geliyaa ciidanku waxa la wixii nabadgelyada khalkhal gelinaya xaq bay u leeyihiin inay soo qabtaan marka farsamo yaqaanada waxaan ugu digayaa inay sameeyaan tuuriyaha iyo qalbkalka yaala oo kumanaanaynka oo dadka lagu baadho sharcigan loo geyn doonaa kuwa la soo degay dibadda ka keenay iyo kuwaaba waxaa kaloo halkan aan ka cadaynayaa baabuurta fijisku inay u noqotay saldhig mukhaadaraadka iyo faashiska dhammaantood waxaa laga soo saaray gobollada fijista maaha ma wada xumo fijisto ama gaadiidka dadka wadaa mawda xuquuqdad wanaagsan ugu jiraan laakiin waxay u noqdeen saldhig daroogo khamri haddii ebiidkeeda leeyahay faashas dhaqan xumo intaaba waa lagu hayaa baaritaankaasoo ciidanka ayaa ma dhuweydna halkan uu ka waday magaalada ka waday weliba waa la sii kordhinayaa cid alla ciddii ay ku caddaatay laga helo faashaska gaaliga guudkiisa sharciga ayaa iyagana loo geynaya waxaan uga digayaa waalidiinta halkan wejiyo ayaala seefo la qaatay iyo wejiyo aan ahayn weji ayaa jira oo lagu baarinayo dadka oo lagu dhacayo hablihii iyo moobladii ciidankii lagula dagaalamay faashiska ciidankaa lagula dagaalamayaa taasina waata keenaysa inay ciidanku la hubaa lagaga hor yimi ay ka hortagaan waxaan dadweynaha iyo waalidiinta uga digayaa inay ubadkooda ilaashadaan gacanta ku qabtaan.